kusoo dhawaada warka galabnimo aad sida media fadlan hadii aan ugu cusubtay subscribe saarko filka furta warka ugu dambeeya waa galabnimo khamiis ah qodob xasaasi inoo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah cali mahdi oo si la yaab leh uga falceliyay dalab ugu yimid ra-iisul wasaaraha cusub madaxweynihii hore ee soomaaliya cali mahdi ayaa ogolaaday dalab ugu yimid ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya maxamed xuseen rooble oo shalay helay kalsoonida xildhibaanada golaha shacabka islamarkaasina shaaciye waxa uu qaban doono ra-iisul wasaare rooble ayaa ka dalbaday hoggaanka beesha muddulood oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee soomaaliya cali mahdi inay la shaqeeyaan maamulkiisa cusub islamarkaasina aysan ka hor imaanin xukuumadda cusub ee uu soo dhisayo taas oo uu la jeedo in aysan muddulood ka soo horjeesanin fariintani oo cali mahdi loogu dhiibay senator cabdi qaybdiid oo ku haybahay ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya wuxuu sheegay inaysan jirin wax dhib ah oo ay ka tabanayaan ra-iisul wasaaraha cusub balse keliya looga baahan yahay ra-iisul wasaaraha cusub inuu dalka ka saaro xaaladda galaguurka ahi ee lana shaqayn doonaan isla markaasina udhadhaxaad noqdo oo dalka dhibaatada uu ka saaro keliya ayay muddulood doonaysaa beesha muddulood ayaa wax badan oo tabasho ahay ka qabta xukuumadda ra-iisul wasaare kayre kaas oo 25kii julaay xilka laga eeriyey markii ay baarlamaanka codka kalsoonida ay kala noqdeen ra-iisul wasaaraha cusub mudane maxamed xuseen rooble ee bedelaya mudane xasan cali kayre ayaa waxaa hor yaallo shaqooyin adag oo ay ugu horeyso doorashooyinka soo socoto ee dhammaadka 2020 ilaa 2021 ee ugu dambeysa doorashada madaxweynaha brofesor maxamed xasan doob oo ka mid ahi aqoon-yahanada soomaaliyeed ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha cusub oo haysto muddo kooban ayna hortaallo howlo baaxad weyn oo waddada guul iyo guul darraba iskugu darsan wuxuuna tilmaamay in loo baahan yahay in lala shaqeeyo isla markaasina garbihiisa la istaago si kastaba ha ahaatee kulamo xasaasi ayuu ra-iisul wasaaraha cusub wadaa isla markaasina waxa uu doonayaa mucaaradka inuu soo xirageliyo maanta ayuu la kulmay cabdiraxmaan cabdishakuur warsamo in muddo ay dhallisanay filla soomaaliya dhinaca kale madaxweynihii hore ee puntland gaas oo fariin culus u diray ra-iisul wasaaraha cusub madaxweynihii hore ee maamulka puntland marna hore usoo noqday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka cabdiweli maxamed cali gaas ayaa ka hadlay xaaladda siyaasada ee dalka siiba ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub ee kalsoonida baarlamaanka u qaadeen gaas oo wareysi gaar ahay siiyey v o eda ayaa sheegay in ra-iisul wasaare rooble ay u taallo shaqo adag isla markaasina uu haysto muddo aad u kooban sidoo kale wuxuu kula taliyey inuu daacad u ahaado madaxweynihiisa iyo dalka si looga wada shaqeeyo arrimaha doorashooyinka ee dhammaadka 2020 ilaa 2021 doorashadu waa shaqo adag oo siyaasadeed laakiin ra-iisul wasaaraha waxaa u taalla shaqadii xukuumadda sida arrimaha amniga dhaqaalaha doorashooyinka waxaana ugu baaqaya in uusan noqonin nin damac kale leh ee waa in uu madaxweynihiisa iyo dalkaba daacad u noqdo ayuu yidhi siyaasiga caanka ah ee cabdiweli maxamed gaas waxaa kale uu ku booriyey in wasiiri cusub aanu soo magacaabin ee uu sii haysto wasiiradii horey u joogay oo uu tilmaamay inay qaban karaan shaqada hortaalla maadaama xafiiska ay weli ku sugan yihiin hadalka ayaa kusoo aadaya iyada oo haatan ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble oo shalay codka kalsoonida ka helay golaha shacabka soomaaliya isaga oo soo dhisaya xukuumad ka shaqaynayso fulinta heshiiska laga gaaray doorashooyinka soomaaliya iyo samatabixinta howlaha cakiran ee dalka ka jira dhinaca kale nin sixiroolo ahi oo kala geyn jiray lamaanayaasha isqaba ayaa fagaaro lagu toogtay fagaaro ku yaala degmada jilib ee gobolka jubbada dhexe ayaa lagu toogtay nin la sheegay inuu ahaa sixiroole waxaana ninkaani gacanta kusoo dhigay ciidamo u shaqeeya ururka al-shabaab maxkamadda al-shabaab ayaa xukun dil ahay ku riday maxamed kuusane xasan oo lagu eedeeyey inuu ahaa nin saaxir ahi waxaana ninkaani sheegtay in sixir ku kala geyn jiray ragga iyo haweenka isqaba sida uu sheegay qaadiga maxkamadda al-shabaab ninkani ayaana sixirkii ugu dambeeyey ku kala geeyey lamaanayaal aroos ahaa waxaana maxkamadda al-shabaab amartay in ninkani goob fagaaro ay lagu dilo dadweyne badan ayaa usoo daawasho tagay goobta lagu tooganayay ninkani lagu eedeeyey inuu saaxir ahaa waxaana sidoo kale goobta xukunka lagu fulinayay ku sugnaa saraakiil iyo dagaalyahana ka tirsan ururka al-shabaab xog xasaasiya cabdiraxmaan cabdishakuur warsame musharaxa xilka madaxtinimada u taagan aadna mucaarad u ah dowladda federaalka soomaaliya ayaa muddo dhowr sano kadib ah filla soomaaliya galay islamarkaasina la kulmay ra-iisul wasaaraha cusub ee isku heegta yihiin siyaasi musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo si weyn u dhaliilsanaa dowladda federaalka soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa muddo dheer kadib maanta tegay dhismaha xarunta filla soomaaliya ee looga arrimiyo dalka soomaaliya cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa kulan gaar ahi saacado badan qaatay la yeeshay ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo xasaasi ah sida doorashooyinka marxaladda kala guurka ahi ee uu dalka ku jiro iyo arrimo kale oo badan
waxa uu yiri kulanka uu ra'iisul wasaare Roble ugu marti qaaday ayaa iswaraysi iyo talajeedin ahaa waxa si gooni ah diirada u wada saarnay arrimaha doorashooyinka mudnaanta leh ee ugu horeysa doorashooyinka oo xilligeeda ku dhacdo si cadaalad iyo sinaan lehna u dhacdo ayuu ku yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka Facebook-ga sidoo kale wuxuu sii raaciyay waxaan uga mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha kalsooni gelinta ku aadan in uusan doonaynin wax muddo kordhin ahi dadaal walbana uu isugu geyn doono sidii doorasho xilligeeda ugu qabsoomi lahayd dalka iskuna dayi doono in uu dadka u sinaado waxaan kaloo u mahadcelinayaa ayuu yiri xildhibaan Cabdidoon Yare oo fududeeyay qabsoomidda kulankaasi kulankani ka dhacay madaxtooyada filla Soomaaliya ayaa si aad ahi loo hadal hayaa maadaama hogaamiyaha xisbiga wadajir 3 sano ee lasoo dhaafay uusan tegin filla Soomaaliya isla markaasina mucaarad xooggan oo ku ahay filla Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa inta badan fagaarayaasha ka weerara filla Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyada oo arrintu ay kasii dartay markii weerar qorshaysan lagu qaaday xarunta xisbigiisa oo lagu dilay qaar ka mid ah ilaaladiisa si kastaba ha ahaatee kulankani ayaa ku soo aadaya xilli haatan ay Soomaaliya isku diyaarinayso doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha oo dhowaan ay heshiis rasmi ah ka gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir isla markaasina la wada sugayo si kastaba ha ahaatee wasaaraha cusub ayaa waxaa sugaya shaqo aad u culus isla markaasina maalmo oo keliya ayuu haystaa ma ka soo bixi doonaa ilaa 1 qodob ama 2 qodob dhinaca kale goorma ayay baarlamaanka la horgeyni doonaa heshiiskii laga gaaray doorashada dalka madaxda maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ayaa gaaray heshiis ka kooban 15 qodob oo u baahan in la horgeeyo golayaasha labada aqal ee baarlamaanka si ay u ansixiyaan sidaa daraaddeed waxaa la ogaaday waqtiga laga yaabo in la horgeeyo labada gole madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan lafta gareen oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ayaa ka dhawaajiyay in maalinta sabtida ee soo aadan labada gole la horgeyn doono heshiiska ay la galeen dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday dadaallo ay xildhibaanada deegaankooda ka soo jeeda ee labada aqal ka tirsan uga dhaadhicin lahaayeen ansixinta heshiiska la wada gaaray si kastaba waxaa la sugi doonaa sida ay labada gole ee baarlamaanka ka yeeli lahaayeen ansixinta heshiiska lagu gaaray Muqdisho xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay inay durbaano garaaci doonaan haddii madaxweynaha uu shalay soo hadal qaadi lahaa arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyadoo shalay madaxweynaha hor yimid golaha shacabka isagoo kalsooni u raadinaya ra'iisul wasaaraha cusub xildhibaanada ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyay ra'iisul wasaaraha cusub ee hadda looga fadhiyay inuu xukuumad marxaladda kala guurka ahi dalka ka saarto soo dhiso balse hadalka xildhibaanada qaar ka soo yeeray wuxuu abuuray hadal hayn badan oo ku saabsan sida loo ansixin doono heshiiska doorashada ee la geyn doono sabtida dhinaca kale cabsidii ay qabeen madaxda maamul goboleedyada oo meesha ka baxday 3 ka mid ah madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa ka tagay magaalada Muqdisho iyada oo ay meesha ka baxday cabsidii ay qabeen in baarlamaanka uu diido inuu ansixiyo heshiiska ay la galeen filla Soomaaliya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa shalay gaaray magaalada Baydhabo halkaasi oo uu kula sugan yahay dhiggiisa Koonfur Galbeed Cabdicasiis lafta gareen halka madaxweynaha Galmudug oo isna sidoo kale shalay ku laabtay magaalada Dhuusamareeb madaxda goboleedyada ayaa Muqdisho ku sugnaa tan iyo markii ay heshiiska doorashada la galeen filla Soomaaliya 17-dii bishan Sebtembar iyaga oo waday olole ay xildhibaanada taageero uga raadinayaan inay heshiiskaasi saxiixaan waxay rumaysan yihiin ama ka cabsi qabaan in filla Soomaaliya ay heshiiska ku fashiliso baarlamaanka oo halkaasi lagu diido inkasta oo aysan jirin sida la rumaysan yahay wax qorsho ahi oo madaxtooyada ay arrintaasi ka leedahay xog aan helnay ayaa sheegaysa in madaxda maamul goboleedyada ay hadda u muuqato in heshiiska uu haysto taageero xooggan lana ansixin doono marka la horgeeyo baarlamaanka maalinta sabtida ahi waxaa hadda Muqdisho ku haray madaxweynayaasha Jubbaland iyo Hirshabeelle oo la filayo inay ayagana ay ka tagaan caasimadda maalmaha soo aadan